waxaan waa warqada milki sugidda ama xaqiijinta damayno maalka. Baladweyne waa magaalada labaad ee Hirshabeelle, waana magaalo ubuc u ah dhaqaalaha iyo isku socodka gobollada dhexe, oo caasimad u ah Hiiraan, Hirshabeellena u ah caasimad labaad. Magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxa ay kala siman tahay isku qabqabsiga dhul kala deegaansado iyo midka beeraha loo isticmaalo, waxaana markii ay soo bateen arrimahaasi la sameeyey agaasimo waaxeed ka tirsan waaxda dowladda hoose ee degmada Baladweyne si xal loogu helo isqabqabsiga deegaanka. Waxaa jira xeer la ansixiyey sanadkii 1979 xilligii kacaanka, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu doxo nidaamka dhulbixinta ee dowladaha hoose. Waxaad se moodaa in xeerkan uusan xal ka keenin weli muran dhuleedka Soomaali dilowday, oo mararka qaar sababa xitaa dagaal sokeeyo dhiig badani ugu taato. Sharcigaas marka wuxuu tilmaamayaa waxyaabo badan oo dhulbixintan ku salaysan, oo ku salaysan qofku wuxuu awood u leeyahay damayaalaha iyo minijibaaraha. Sharcigan hadda anagu maamulno oo dowladda hoose minijibaara la yidhaah, oo waa ku noolaasho kale. Minijibaaraha wuxuu tilmaamayaa haddii marka dowladdu u baahato sharciga minijibaaraha, yaa rito kale waa ay ka qaadi kartaa. Agaasimaha waaxda dhulbixinta ee maamulka dowladda hoose ee degmada Baladweyne, Xuseen Maxamed Fiidow, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey muran dhuleedka hareeyey deegaanka iyo dadaalada dowladda hoose ee degmada Baladweyne ay ku bixinayso xal u helidda arrimahaasi taagan. 14,000 oo boos aan waxaan ku sameeyey master plan, oo mid la iibsaday oo nin lacag kala baxay, iyo mid shaqsi taabsaday, iyo mid nin haystay, oo kulligood oo dhul dhammaantoodna dhul bannaanoo digsiin beerna aan ahayn, digsiimana ayna gaarin ah, oo dhulkii kaymaha ah oo la kala haysto. Waxaan ku sameeyey master plan, waxaan ku sameeyey anoo kaashanaya xilligaas ninka hadda gobernatooraha gobolka aan naga caawiyey xilligaasna gobernatoora ah, maadaa ka gaarto asaa garabka nagu siiyey arintaas, dhiirigelinteeda iyo amnigaba naga caawinay. 14,000 boos waxaa loo sameeyey boos kasta uu birama yahay oo jidkiisa u hormaro, oo la gatay, oo la dego, oo lagu dhaqmo, oo haddaba aa jirto. 3 qayboodba waa ka samaynaa dhulka, qayb xalkeeda iyo go-aankeeda waaxda dhulka iyo duqo magaalada gaara, waxna hay-adaha fulinta aan la kaashanna, sida maxkamadaha iyo saldhigga booliiska xuguna laga soo saara kabacdina fulin aan is iyo dowladda hoose iska kaashadhulka muranka dhalay. Kii oo sharci aan lahayn oo dan guud oo iska bannaan sidiisaba ool yani murankiisa, kaas waa iska fududyahay. Laakiin dhulka hantida la gelshay oo la maal gashay maaragta sharcina aan lahayn, kaasa noogu adag, asigana siduu qabo xeerka dhulku ama sharcigu aan waafajinaa. Waxaa jira qorshe maamulka dowladda hoose ee degmada Baladweyne ay ku bixinayso dhul ballaaran oo lagu aasi doono kuwa uu waqtigooda idlaaday, yacni kuwa uu malagooda galay maadaama goobihii laysku aasi jiray ee magaalada ay buuxsameen badankood. Muran dhuleedka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee ka jira dalkeena, waxaana xalinta muranka dhulka ee dalkeena lagu xaliyaa xeer la ansixiyey sanadkii 1979, kaasi oo aan la jaan qaadi karin xilligan la joogo. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.